Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeeni Zack Multimedia. Haddii ay tahay marka kugu horeysa YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan halkan aan kusoo gudbiyaa arrimaha multimedia. Sidoo kale maanta mowduuceega aad iyo aad ayay ugu baahan yihiin dhalinyaro badan markaasi doonayaan inay bartaan muuqaal samaynta. Runtii waxaa jiro horta qofka muuqaal samayn sanadkan barana ama soo bartay waxaa jirto wadooyin dhowr ah markaas uu soo maray qofka hore u soo bartay. Laakiin wadooyinkaasi maadaama ay aad u dhibaato badneyd in markaasi qofka raba in muuqaal samayn sanadkaasi uu barto in loo sheego roadmap-ka markaasi uu mari lahaa. Laakiin waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan aan kaga hadlo qofka raba inuu muuqaal sameeyo noqdo waxyaabaha marka koowaad lagaga baahan yahay. Waayo wax walba markaas aad bilaabaysid waxaa jirto waxyaabo laga maarmaan ah, waxyaabo markaasi laga maarmi karo iyo waxyaabo aan laga maarmi karin ba. Marka sheyga maadaama waxyaabo ay ku hareeraysan yihiin, waxaa muhiim ah marka koowaad inaan isla fahamno qofka muuqaal samayn sanadkan doonaya inuu noqdo roadmap-ka markaasi ama wadada markaas uu mari lahaaba inaan marka koowaad isla ogaano. Waxaana muuqaalkan aan kula wadaagi doonaa 4 shay oo markaasi ka caawin kara inaad noqoto muuqaal sameeye dhameystiran. Haddii aan u soo gudbo qodobkeena ugu horeeyo waxa uu leeyahay waa inaad barataa aas-aaska muuqaal samaynta. Kama wado in maaragtay software-ka bilowgiisa aad barato kama wado. Waayo aas-aaska markaad rabto inaad barato waxaa marka koowaadba adiga maadaama muuqaal sameeye aad tahay waxa aad samaynayso waa muuqaal. Horta waa inaad muuqaalkaba aad barataa. Muuqaalkana source-ga uu ka soo baxo ama isha uu ka soo baxo waan isla naqaanaa waa kamirada. Marka waa inaad xoogaa yar kamirada aad wax aad ka soo fahamtaa. Kamirada noocyadeeda kala duwan haddaad heli karto mid ka mid ah waa inaad xoogaa yar aad soo barataa oo aadna ka soo barataa sida ISO-ga uu u shaqeeyo, sida aperture-ka uu u shaqeeyo, sidoo kale shutter speed-ka inuu sida uu u shaqeeyo waa inaad soo barataa. Iyo lensyada qaarkood sida markaasi videoyada ay saameyno kala duwan ee ugu yeelan karaan xoogaa waa inaad soo barataa. Marka waxaad u baahan tahay marka in ugu yaraan xitaa inaad wax yar aad ka soo fahamto kamirada. Marka kamirada markaad xoogaa yar aad soo barato waxay markaasi ku sahlaysaa inaad xoogaa yar aad fahanto muuqaalka markaasi aad editing garaynayso. Markaad kamirada aad muuqaal ku duubaysana waxaad ogaanaysaa waxaad u baahan tahay nalal, sidoo kale waxaad u baahan tahay microphone. Ugu yaraan marka waxyaabahaasi waad soo baranaysaa. Marka aas-aaskaasi ayaad marka koowaad ayaad soo baranaysaa. Waayo waxaad rabtaa muuqaal aad iyo aad quality u leh inaad markaasi aad u soo baahayso dadka. Marka waxyaabo dhowr ah ayaa ku hareeraysan dhanka kamirada. Marka ma rabo inaan zaa'id ah inaan kugu mashquuliyo. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad wax aad ka soo fahamto. Marka haddii aan u soo gudubno qodobkeeni labaad wuxuu leeyahay waa inaad xulataa software-ka aad markaas aad wax ku editing garaynayso. Markaad bilowga tahay waxaa muhiimsan inaad dhowr software aadan isku furfurin oo aad hal software aad wax ku barato. Software-kaas markaad wax ku barato taasina waxay ka caawinaysaa haddii xitaa software kale ay soo baxaan inaad isweydiiso software-kan hore waxyaabahan ayaan ku samayn jiray midkaana ma ku samayn karaa. Marka waa inaad xulataa software gaar ah si aad markaasi aad video editor aad u noqoto. Qodobkeeni labaad halkaas ayaan ugu soo bixi doonaa. Qodobkeeni saddexaad wuxuu leeyahay haddii marka aad heli karto koorsooyin markaasi ka caawin kara xirfadaada in ay sare u soo qaado waa inaad markaasi aad raadisaa. Marka waa muhiim marka tusaale kale markaad muuqaal samayn aad ku cusubtahay waxaa laga yaabaa isla markii inaad YouTube-ka aad ku qorto sidee ayaa muuqaal loo sameeyaa. Kaliya dadkaas marka wax yar ay kuu sheegayaan. Laakiin adigu waxaad u baahan tahay inaad si qoto dheer aad u fahanto muuqaal samaynta iyo waxyaabaha markaasi lagaga baahan yahay. Haddii marka aad fursadba aad u heli karto inaad koorsooyin aad qaadato waxaan kula tali lahaa inaad qaadato koorsooyin sida muuqaalada loo editing gareeyo, sida codadka loo hagaajiyo, sida kamirada loo isticmaalo. Haddii aad dhammaanba koorsooyinkaas aad heli karto waxaan kula tali lahaa inaad markaasi aad qaadato course-kaasi. Haddii marka aad u baahan tahay waxaan ka diyaarinay course markaasi ka saacidi kara in aad muuqaal samayntaada aad bilowga ka bilowdo ilaa iyo qayb dhexe markaasi aan ku soo gaarsiin karno. Waxaan ku baraynaa sida muuqaalka loo hagaajiyo, sidoo kale codadka sida loo hagaajiyo iyo sida thumbnails-ka kala duwan sida loo sameeyo ayaan ku bari doonaa course-kaasi la magac baxay YouTube package. Marka waa haddii aad u baahan tahay
waxaan kuugu soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Marka aan u sii gudubno qodobkeeni afraad ee ugu dambeeya, maadaama aad muuqaal samayntii aad barbaratay oo muuqaalo aad hadeertaani kamerada aad soo baratay, video editing aad soo baratay, hadda marka waxaad u baahan tahay inaad muuqaalo aad samayso. Qodobkan waa qodobka marka la iskugu dhaafay ee muhiimna ay tahay qofka inuu practice joogta uu sameeyo. Waayo practice-kan joogta ah wuxuu kuu sameynayaa haddii lacala even shaqo markaas aad heshana shaqadaada aan ma aragta qof hadda wax barbaranayo oo kale inaadan naqanin oo kamerada haddii wax un lagaa weydiiyo kadibna aad kaga jawaabi karto iyo waxyaaba markaasi loo baahan yahay. Marka taasina waxay ku imaanaysaa inaad testing fara badan aad soo samaysaa. Marka tijaabooyinkaasi kala duwan markaas aad soo samaynayso, aad muuqaalo kala duwan aad duuduubayso, xogaar ciladooyin dhowr ayaa kuu soo bixi doona. Marka waxaa muhiim ah inaad ma aragta ciladooyinkaasi ku soo qabsaday inaad baarto oo aad fahamto waxa markaasi ay ku saabsan yihiin. Marka taasi ayaan ula jeedaa qofka inuu soo sameeyo practice joogta waa inuu soo sameeyo si markaasi khabiir ugu noqdo video editingka ama muuqaal samaynta si markaasi uu khabiir ugu noqdo. Marka waxaan rajayn doonaa dhammaan talooyinkani in aad iyo aad idin anfici doonaan. Ugu dambeyn marka haddii marka maanta aad rabto inaad muuqaal samayn aad barato, runtii waddo dhowr ah ayaa ku sugi doonto oo aad iyo aad u dhib badan. U dhib badan macnaheedu waxaan ula jeedaa kama niyad jebinayo, laakiin waxay u baahan tahay dadaal, dhafar, inaad aad iyo aad iskugu taxaluujiso si markaas aad u soo saarto muuqaalo quruxdooda aad iyo aad loogala cajabo. Marka waxaan kugula talinayaa inaad ku sabarto muuqaal samaynta si aad markaasi aad heer sare aad ugu gaarto muuqaal samaynta. Waayo mar haddii ay gacantaada ay kuu fadhiisato aad waxyaabo badanna aad samayn karto, ugu dambeynba marka waxaad noqon doontaa qof aad iyo aad loo raadiyo, ma aragtay xirfadiisana aad iyo aad loogu bogo. Marka intaan kooban ayaan jeclaystay inaan maanta muuqaalkeena aan idinkula wadaago. Haddii aad videogani ka faa'iiday fadlan like garee, lana wadaagna muuqaalkan asxaabtaada si ayagana uga yar faa'iidaystaan. Haddii aad noogu cusub tahayna noogu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka xiga waxaan idinkaaga tagi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإنه مخالكة قولستا. مع السلامة.